asxaabta ay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ciid wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan bal ku soo dhawaada warkiinii habeenimo ee ciyaaraha waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar kale oo ku saabsan wararka ugu muhiimsan kamal daarigay aanu ku ciidayno waxaana caawa ka mid a nimankii manchester oo ciyaarayeen wax warkaaga ka eegi doono warkii ugu dambeeyey arsenal oo cimmada lagu wada tuurayo ninkii maxamed elneny ahaa dad waaweyn oo yaantan jeebka ku gashtay weliba odgad aad baa loo ammaanayaa kani ibsiga ciyaartooga ninkii manchester macalinka u ahaa ha ralph oo xaqiijiyey xaalada cristiano ronaldo sii joogistiisa red devils inuu joogayo in kale shaki weyn abuuray welibana madrid oo aan caawa wararkaaga hayo kani ibsigeeda ciyaaraha kulamada dhacaya salaax iyo kuwo kale saxbiyaal subscribe-ka nosar kuwa jalalka cusub halkor ku jiray sheerta iyo lifetan isku dirkana saxabti kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya ascunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sana dugsiyeedka 2023 ay furmeen jaamacadaha turkiga iyo qubrus si aad u hesho qiimo nus gaaraysa 75% soo xarayso websaiteka www.ascunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda ascunicom xarunta jaamacadaha qaaska ee turkiga iyo qubrus waa lacag la'aan ascunicom waa caawiyaha ardayga ciid wanaagsan saaxiibayaal meel kasto dunida ka joogtaan bal ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey baan wax ka siinaya idima dhibayo waaka baxaya raali noqda waa la ciidayaa moogtahay dadkan akhbaar ay kama gaaraan baan malaynayaa waayahay kolley jibaalkeena adigu ugu yaraan beri an beri dambe toos usoo laabanayaayo shaqulayskeeni kolley jamiliigu intu adkaa weeyaan rag baa lagu ciidi doonaa habeen dambe kole jamiliigu baa jiri doonaa habeenka ku xiga jamiliig marka isbuucaan warka ay noo ahaado hebel waa lagu ciiday ayuu noo ahaanaya arbariha maxaa lasku ciidi doonaaba waraa jiri doona bulwishka yiro akhbaaraadka ugu muhiimsan man united baa habeenku ciyaari doonta kolley red devils caawa waxay ku ciyaari doonaan kulanka kan gurigoodu waana markii ugu dambeysay oo ay homekooda ku ciyaarayaan red devils xilli ciyaareedka kulanka ugu dambe marka man united gurigooda ku ciyaari jireen way ka duwanaan jirtay waxaada dhacaya ya tusaale ahaan oo kale ciyaartoogu ayaa familiyadooda soo wadan jiray waa kulanka ugu dambe manud markay homekeeda ku ciyaarayso sida caawa kale berniga kulan kale gurigooda uma dhinno xilli ciyaareedka mar kale dib uga ciyaarayaan gurigoodu uguma ciyaarayaan marka xaalad saan oo tahay oo kale ciyaartoogu ayaa familiyadooda soo wada jiray caruurtoodu taageerayaasha manud ayaa geesiyaashooda cimada ku tuuri jiray mashxareedan baa ka dhici jirtay garoonku laakiin hadda midda way ka duwan tahay ya beri waxaa jiri jirtay in koobka lasoo geliyo garoonka koobka lagu soo guuleystay hadday ahaan lahayd inay mataqaanaa gegs iyo rio ferdinand ay soo kala qaadaan premier league maxaa jamiligiyo premier league iyagoo wada ayay garoonka keeni jireen dadkaasoo kale geesiyaal u qalmay ahaan jiray cumada lagu tuuri jiray ronaldo kale qudhiis waa ka premier league maruu taageerayaasha old trafford tusayo ya xilligiidaas ayaa lasoo maray maynad ay kulankeeda ugu dambeeyay horyaalka ama ay u socoto igoo koob u socda ay macsalaamineyn leeyihiin wargeysiyaashiinow koobka noo soo qaada ama inay leeyihiin koobkii lasoo qaada in loo keena bay ahaan jirtay laakiin caawa middaa way ka duwan tahay niman falobya ah ayaa caawa hor imaanaya waxaa laga baqayaa meesha caawa macsalaamin loogu sameyn lahaa in la turtuuriyaba laga baqayaa caawa sida warku sheegayaan mata cavani bogba ayaa ka mid a ciyaartoogu caawa la macsalaamin doono manud markooda ugu dambeeyey ka baxaya cristiano ronaldo qudhiisa xataa waxaa laga baqayaa inuu man isaga bixi doono xilli ciyaareed guuldaro ah marka caawa cidnama filaysa baa leeyahay kuwa falobyaashan in loo sacbi doono kuwii hore manchester marka waxay soo martay xilliyo kulanka ugu dambeeya red devils gurigeeda ku ciyaarayso koob iyo lagu dabaaldegi jiray laakiin hadda waxay maraysaa xilli xataa ay kooxdu iyo champions leaguegeedii aanu haysan bay maraysaayo marka waxaa caawa isha lagu hayaa maxaa ka dhici doona old trafford iyadoo xataa taageerayaashu ay weli wadaan mudaharaadkee ka dhanka ah ninka lagu magacaabo nimanka manchester iska leh oo ay leeyihiin iibiya reer galayser maata wuxuu caawa ku jiraa ciyaarta usna la macsalaameyn doono marka runtii manchester waaye waxaa soo maray habeenka ugu dambeeya old trafford masharadeyn ka dhici jirtay laakiin caawa ciyaartooy badan ayaa kooxda macsalaameyn doona oo uu xataa ku jiro cristiano ronaldo laga baqayo inuu kooxda isaga baxayo halka ciyaartooy iska cadayna kooxda ka baxay inay yihiin mata iyo cavani iyo bogba xataa matic wuu ku jiraa marka runtii guuldareystayaashan caawa inay sacab heli doono baa loo malayna leeyahy tuuriyo in la geli doono baa laga baqayaa marka taa wataa marka red devils marxalado kala duwan bay soo martay waka iyadoo xataa leeyahy caawa fred uu soo laabanayaa ugu yaraan ugu dambeyntii goodka baa yimaaday waa dhaawacnaa good manchester la waayaan ya goodka good manchester waa micnaa saacaddan yacni waxay kuleeyihin inteen laga hayay kuleeyihin fareeda ciyaaryahan goodka ah markaasa waxa lagu leeyay marka inteen laga hayaa lagu leeyay micnaa iska washta inaad washaanbaad ugu talagasheen ya dadka caafimaadka qabay wax lagu qabsan leeyay idinkana fareeda good noo ahbaad leedihiin marka calaa iyo xal still maguay jedon bogba iyo kuwo kale ayaa maqnaanaya oo runtii still lix ciyaarino tiamka kuwaad ayaa maqnaan doona balse caawa fred ayaa soo laabanaya baa leeyay ciyaarta qayb ka noqonaya manchester united kolley waxaa la isweydiinayaa yaa man city liverpool kula biiri doona afarta sare ee premier leagua xilli ciyaareedka kan
waakaayo Chelsea xataa waxay soo gashay liiska kooxaha loo baqayo hadda waakaayo labada banaankooda ku dhacay waa kuwa jamligooda xaqiijistay waa City iyo Liverpool horyaalka isku haya laakiin waxa la weydiinayaa intaan kale yaa soo raaci doona ma Chelsea 66 dhibcood leh Arsenal 63 dhibcood leh Tottenham 60 ku leh United oo ka shaqay konta leh West Ham oo ka tilaba leh wariye Chelsea xataa waakaay waa imaaday ka warbeeshaan armeeshaana yaa Chelsea bari shaqay jirti war waxa sanagu ay dhahayeen horyaal baan u tartamayeen haddana 4tii sare أفرتي هم ألسكو هيابا مرجع جلس لحتى برئ إن تكتك باكو دعيو وابكا إيه حتى عاود حيو كتيران نمك الله بغيو ورك لو حكم إذا نكال إذا أنتوني كونتيفانا تطبعت كان كحدي سبورز جول وين جارسي يجي أرسنال إيمي قوي سهيان ولو أرسنال يسريان بس تكلم حاجة وحيو دوني أنتوني كونتيفانا كحدا نجمني كوسو علي ودوني سبورز وحنو كانوا نقضي ميت كم إذا معلمين تقول ماذا حفظا إبرنيكو سومري يعني inay ku gaareen boqolkooda ciyaar ugu horeeyay Premier League 65 gool ama ka badan kali waxa ay soo ka fiican laba tababare waa ninka lagu magacaabo Pep Guardiola iyo ninka la yiraahdo Jose Mourinho oo aha labada kale ee tababare ee taariikhda boqolkooda ciyaar ugu horeeyay ku gaaray 73 ciyaar oo gool Premier League kanu boqolkiisa ciyaar wuxuu ku gaaray 65 kulan oo gool Premier League marka hadda waxa uu ku sheegay xataa inuu soo kooxda isaga bixi doono hayeesha wuxuu ka mid yahay oo biis uu aadayo balse isagu wuxuu ka mid yahay macallimiinta ugu khatarta badnaa ee boqolkooda ciyaar ugu horeeyay Premier League guul badan gaaray buu ninkan u qayb ka yeeyay taara waata iyadoo taageerayaasha kooxda Arsenal ay umada ku tuurayaan ninka Mohamed Elneny oo isagoo soo manaa todobaadkan najeebka gashay ciyaartoyga Declan Rice iyo ciyaartoy kale oo bari la soo dhaafay ciyaaraya kooxaha Manchester United iyo kooxda Chelsea Allah ilaahay waxay leeyeen Rice ninka baa jeebka gashayo waana xilli Mohamed Elneny uu ku jiro yaani uu soo dhameystay iminku maalintu wax ka ciidayay bishii April 2 ilaa 1 May waxay ahayd maalmaha la soonaa oo ciyaartoyga Islaamka oo dhan ay soonaayeen Mohamed Elneny ku abuu kamid yahay haddana jabeerto Arsenal ayaa bariyahan la yaaban oo ka yaaban banigu sameeynaayo Mohamed Elneny kaas oo filin kooxda ka baxay daqaar kood waxay leeyeen waa ninka heshiiska loo cusboonaysiiyay waa ninka caadiheen waa ninka dadka dhan jeebka ku ridanaya bay leeyeen marka isagoo soomanaa ayuu haddana ninka khatarta badan ee Rice ma taqaan jeebka gashay wali Mohamed Elneny ayaa in badan xil ciyaareedku keed ku fadhiyay laakiin ciyaari ugu dambeeyay ee Chelsea United iyo West Ham uu wada ciyaaray Arsenal gabi ahaan ciyaaraha ka wayadkaatay way wada guuleysteen marka jabeerto waxay leeyeen warri Mohamed Elneny inna baamadi salaam hayse kari leeyno war Mohamed Elneny wuxuu leeyeen wuxuu jeebka gashay gool ee Kante ciyaartii Chelsea kadib Bruno Fernandes te United Amy Gunn Rice te West Ham wow koowi tomar mod rag badan aan jeebku ku qariibay leeyeen marka aad baa loo amaanayaa ciyaartoyga Islaamka isagoo soo banana jeebka gashay ninkii ugu dambeeyay waa ninka la yiraahdo Declan Rice war waxay leeyeen ninku waxaan la aamini karin buu sameynayaayo amadi salaam hayse kari bay leeyeen xitaa Martin Odegaard ayaa meel ka soo baxay Bayern sababtoo ah Arsenal u badinaysa Elneny waa muhiim oo saddexda ciyaar hadda Arsenal badinaysa Elneny muhiim buu yahay laakiin waxa kale oo jira May Odegaard tani markii kabtanka loo xiray saddexda ciyaar ugu dambeysa kabtanka kooxda Arsenal xirnaa waana ninka ku soo baxay Arsenal saddexda ciyaar ugu dambeysa adkaanaysay yaa yaa waxa lay asaga xirnaa 4 ciyaar ugu dambeysa kabtanimada kooxda Arsenal saddex kamid Arsenal xirbi u adkaatay waana kulmadii waaweyna Arsenal dhibaatooyin ku soo qabtay kabtanimada min Farmalin min Koscielny min Xhaka waliba Aubameyang ayaa kabtanimada laga qaaday December-tii hore laga seed bariyankaad buu ku jiraayo Odegaard ayaa ugu dambeeyay kabtanimada loo dhiibay waana kan wacdareenay Redknapp aad buu amaanay Jamie Redknapp aad buu amaanay ninka kan wuxuuna ku tilmaamay inuu qalmay kabtanimada kooxda Xhaka kabtan buu soo ahaa buu leeyay way shaqay kar weysay Aubameyang kabtan baa loo dhiibay ina way shaqay weysay laga seed si lamida laakiin Odegaard ayaa kabtan loo dhiibay runtii waxa Ilaahay taay buu leeyay mid saxsan marka daawanaysa ciyaartii suulay waxaad arkaysaa sidoo kooxda uu yaani uu abaabulayo sida uu ma taqaanaa uu baaska saxda u dhiibayo waa runtii ciyaartoy la jecleysan kar in la daawado ugu dambeyntii Arteta ninku kabtanada jecla kabtimada la jecla xagaga soo socda waaba kan hadda uu sii dhiibayo waa inaan caadi ahayn 16 jirkiisii ay Real Madrid la wareegtay runtii waxaan mariga la dhigi jiray Messi ga reer Norway ba la dhigi jirayo waa kaaya hadda Arsenal ciyaaraha asagu kabtanku yahay xirir waad kaanayso ugu dambeynta waxa leeyahay Arsenal kabtankeedu weey shabeel leeyahay runtii falanqayaashuna aad bay u amaaneen xiriirka kubadda cagta dunidana FIFA-na waxay ganaaxeen xulka Senegal oo ay ganaaxeen lacag dhan 180 kun xirka kubadda cagta Senegal bay ganaaxeen kadib markii taageere habeen laga ciyaari waayay ciyaartii Sareb Koobka Adduunka oo Masar la reebay Senegal soo bixisay kaasoo habeen karan ciyaartoygu Masar Leicester indhaha kaga qabanay ku jirtay Maxamed Salah rigooradiisi taas oo xataa ay keentay in ma taqaana maxamed uu qasaaray penaltigiisi hadda waa la ciqaabay leeyahay runtii wixii maxamed saalax wadankiisa fair iyo farlaab iyo laser ba ciyaaraha koobka adduunka looga reebay ciyaartii dhacday 29kii bishii Maarso marka baaritaankii la sameeyay kadib FIFA way ganaxday leeyahay kuwa kaayo Masar ciyaartoodii indhaha kaga beegsanayay laserka ka
حلي محمد صلاح سعدي لصورة في ذا تلغراف أي شيء يسي إنه سكود ديو كبيري دا كوحدة بارسي جرماني أما إنه أعدو إسبين هوريال كيدي إنه أعدو من فرنسيسكا يكون فكر يابا اللي هاي ليفولو يكون فكر يسي إنه محمد صلاح كاقب إلافي إن أي العكس يستعم ولي عيارتو قول لما حالين أركيسا وحنو الرباين لغا ديو نينك أغو مشاركة بادن هستوريقا ليفابول كل واحد الدوني يشام بقول أو كون إسبوع مشارة دا إلا أفر بقول أو كون كبادن ووح عن عيارتو ليفل هورلوسين ولكن أقل ما معايلي كوبل آنت وقصو أفجري هوريال آنت صدن كسانو شامليك بو قادي أفرليك كوب بو دا حريرات خلاتي لابو قول بولاري قودان صدن قول بو مريا كبادن محمد إنا بعادي معا وارك أغوين سعاوحو يهي رالف وحلي سعادي لصورة في سوب بحيسي إن رونالدو كل لابانا يا مدريد أي هذا رالف وشاعي إن أي إن أنا هوين إن رونالدو سي جوجا يا مان يونايتد مارك الثاني وحي سيف غيني سبب اللي هي أو شك وين كو أبو ريسا مستقبل رونالدو إيه مانشستر إنه حاجة دم سي جوجا دونين با أضو الأركيا تين هاد أيو لي سكع جو أنصت دونا مستقبل كيسة وقول لي أنا أري ما رونالدو هاي جو يدينا تين هاد جو يديا مارك معاني نيك كان أول تريه كحد النقاط دونا يا ويسكف غيني وركو هذا رونالدو ليه هاي أنا جاي مشي كاري إنه كان كحد الجوجا يو mid kale aanu mabii tobara kooxdan kasoo socda hal weydiir ninkaas baa ninka Ronaldo go'aan ma sanayuu inuu joogayeen kare mar Ralph wuxuu taagan yahay macaanka soo aadan ayaa xaqiijin doona Ronaldo inuu joogayo inaanu joogeyn isagu ba qorshiisa ninkaas adigu darsanayeen kare isagu wayan laakiin sabab uu xaqiijay ma inuu inay keysan doonto 2 ilaa 3 weeriyahan inay ka soo xaqiijay Ralph ayaa maalintii wuxuu sheegay inuu caafimaad qabin oo ay u yaraan u baahan tahay 10 ciyaariyahan laakiin haddii uu leeyahay waxa iimaan doona ugu yaraan 2 ilaa 3 weeriyahan ba iimaan doona waxa soo socda mid kale guldarada Liverpool ka soo gaartay ayuu ku sheegay 10 kooxda u baahan tahay ciyaartay oo meeshan dhisma dheer bay u baahan tahay weeri sidoo kale bisha abril waxa uu yiri marka laga taga digahay mooyaan ciyaartay oo kala minad u ciyaar u leeyahay macnaa waa inay booskada u dagaalamaan tin hak hadii kale waa la raacdeen iyo urmaanin dhaweyd marka saacadii soo dhaaf waxa laga baqayay in steelka kooxda tin hak ay ku ciyaari doonto in Ronaldo ku soo bixin taas oo ka dhigaysa baa leeyahay in Ronaldo oo 8 gool dhaliyay 5 ciyaar la soo dhaaf Premier League in kooxdu kaga baxayo oo tababara cusub doonay baa leeyahay wax secret mahan baa leeyahay Manchester in weerkeedi xoojin doonaan xaga soo socda ragay doonayaan waxa ku jira Osimhen Darwin Nunes Richarlison Abraham Guris oo ku jira baa leeyahay runtii Sky Sports oo weydiisay ninka kan su'aasha ahayd yaa in Ronaldo uu yani future ku leeyahay ama mustaqbal ku leeyahay United inuu ma taqaana fit ku noqonayo qorshaha Manchester United ayuu yiri ninka kan sida kan su'aashaas waxay tahay inaad weydiisaan dhalinyar Ten Hag aan macnaheedu wuxuu waa runtii ninka xagaaga damayn tobar u mahanayo Ten Hag weydiuu leeyahay in Ronaldo Manchester City joogay inuu baxayo Ten Hag leeyahay go'aankeeda iska leh u leeyahay macnaheedu marka Manchester iyo ragga ku dhawdhow madaxda ah ma xaqiijin karaan xataa Ronaldo uu joogi doono xagga dambe taasoo marka runtii odoga ku sii riixaysaba inuu siraado warmeesha ee uu igoon caafimaad qabin bay hadana kugu sii Ronaldo yani warmeesha sagdha ah inuu siraado waa suurtagal weyn marka waxaan hadalka macna ku daray runtii laakiin Ronaldo wuxuu yahay uu cadeey isla Ronaldo team kan muhiim buu yahay balse teamku waxa u baahan tahay weeriyahan kale ya ugu yaraan 2-3 weeriyahan ayaa iimaanaya taas waxa jira wareer laakiin arinta ku aadan Ronaldo leeytana wax xaqiijin kara balse dadku way diisi Ronaldo financiisa ilaa hadda Ronaldo kooxda muhiim u yahay laakiin Ten Hag ayaa go'aankeeda leh wariyana way maanayaa wariy waxaanu tusaale u soo qaatay kooxaha Man City Liverpool oo uu suuqi iyo habka loo soo dhisi ka hadlay wuxuu iyagu ciyaartoy way soo iibsadaan suuq walba kooxdoodana waa dhuudhuujeen sanad walba hayeeshe ma soo iibsadaan ciyaartoy markaas aan aad ma soo iibsadaan buri waxay soo saaraan ciyaariyaha normala kadibna meesha ay ku soo saaraan buu leeyahay macna lamana yaabi dooni uu leeyahay inaan arko isbuucyo kadib iyagoo finalka Champions League ciyaaraya maadaama hadda isan finalka joog luguna ay badiyaan wuxuu leeyahay Ten Hag kuwaas kama yaabi uu leeyahay inaan arko uu leeyahay inaan finalka isla ciyaaraya dhawaan Manchester United wuxuu u baahan tahay uu leeyahay 3-4 sano u baahan tahay Man United in saas loo soo adkay u baahan tahay uu leeyahay marka arimaha Ronaldo wali ma cada oo Manchester United dadka ku madaxda ku dhawdhow waxay leeyihiin Ten Hag le arintaas go'aamin kara marka Ronaldo Madrid buu leeyahay warnimayo marada iyo xiliya marada ay ga dhacayse war waa waasha iyo imaamada wariyay ee imaamadu taagan yahay luu hadhiiq ku jiraayo oo hadduu saana wayiisa ku dhameysto hadda hadduu sidaa dambe inuu ku joogo iyo hadduu Madrid ku laaban oo hadda waa lagu laabanay leeyahay Ronaldo meel kale hadduu mustaqbalka isku badbaadi kara malaha meel uu ku badbaadi kara malaha zaal inuu isoo indhaahu tagtagayo koob la'aan iyo balandoor la'aan buu yey bixi doonaa ha Madrid marka inay gacan siisa mooyaanay Ronaldo meelo hadda jibaal ku falan karo malaha Manchester saasa ka xala adduu Ten Hag madaxta waa tan Ronaldo aqbala hata ma fudaan doonto marka Ronaldo in leen abu heli doono adduu waa kaas ya waqtiga saas ka dhigayo adigu waa hadda duqoodo Bruno abaal malaha
هذا دغوض أما هذا لو عطوا لقنا عيا ميدك الأريكسون عيا عيارتوي مايونيت إسكود ده بالله يهاي لبتشر هره وقتي سولتشر وقتي فنحل إيه بكنا ما كيس دحر يو مايونيت ترقد ويه بالله كاسو هبينكم مايونيت كوري من دونا وحنو عيارتوي موجين دونا إن أوقل موقت كان مانشستر يونايتد وانك مالويد يعني السنة تويس بتبادي كدي مركي وحنو أجريودي أجريون ربي يا aya waxa dhacday in hadda uu bandhigis ku soo celiyo kooxda Brentford marka Manchester United gaar bay ku hiidoonta habeenka ninka Eriksson oo waxa raba leeyahay ninka Ten Hag oo ay intuuna ninkan hadda Ingiriiska ku soo laaban ya maalid uu la tababarnayo ay iskula tababarnay Romelu Lukaku waa ka taageerayaasha kooxda Chelsea ayaa ku maadsanaya Romelu Lukaku kaasoo runtii todobaadkan kursi gaadka looga tagay Thomas Tuchel ayaa ku tilmaamay inuu bedeliyadiisa uu isticmaalay yacni wuxuu rumayn sameeyay saddex bedel baan haystay kaliya waan isticmaaluu rumayn kamerada kamerooyinka ayaa soo qabanayay ninkan oo kursiga ku fadhiya oo aan riyaaqsanayn waxana taageerayaasha kooxda Chelsea bilaabinay leeyihiin ya waxay la yaabeen qaar kood habku uu kula dhaqmayo Tuchel ninka kan ee qatarta badnaayo markuu tiraan ugu joogo haddii Ingiriiska imaan waa wareeray ninka ka war halka qaar kood ay ku kaftamayeen Belgiumyaanka durba inuu kuriyoonayo ya Inter Milan marka waxa uu ku noqday baa leeyahay kaadka mid ku caajisay baa leeyahay Romelu Lukaku innaba ninka kan Ingiriiska fit kuma noqdaba Taryani waa ka shaqulaynaya duu soo laabtin waa ka xil saacadii la soo dhaafana Jamal Jirsi uu kala qaybsameen hadalkii ku kala qaybsameen hadalkii aabaha Pulisic ka soo baxay kaas intuu Bartis ku soo qoray hadana ka saaray aabaha Pulisic ayaa ku hanjabay wiilkiisa in uu ka wadan doono kooxda tan hadii bilaha soo socda wax iska bedelay sida kan yaani kursiga kaadka uu ku nacay wiilkiisa abi ayaa u muuqanay marka xalay inuu qoraal ku soo qoray bargis bookiisa hadana ka saaray qoraal uu ku leeyahay hadii sidaan kaadka wiilkiiga lagu sii wado waan ka wadanayaa meesha taa iyadoo runtii bulshii ninka leeyahay kaliya 9 daqiiqo dhameystay 8 jeer xil ciyaareedka kan 34 ciyaarood buuna kooxda ka soo muuqday 18 ka midna kursiga kaadka ka soo kacay marka adigu wuxuu leeyahay wiilkiiga haduu saanka ugu haysiin waa wadanayaa jabaar jirs waxay leeyeen war iska wadaa midkaas dhaawaclaha halka qaar ay leeyeen uu ku saarsan yahay odaga wiilku kaad baa lagu hayaayo Christian war in caadiyan Pulisic midka kale midka Milan qarka uu saarantay inay qaadato Arsenal raadinayso Renato Sanchez ayaa 5 ilbishan ilbirqsi ciyaarta looga saaray ciyaartoodkan Lille ay la ciyaaray Soreso intuu jaalo ku qaatay ciyaarta ayuu garsooral murmay 5 ilbirqsi waya sodan ilbirqsi ta ma haya hal daqna ma aha 5 ilbirqsi baa lagu qaatay Reed laba jaal lagu qaatayo war waxa leey Milan ninkii idii soo socda nin waraa uu qawayaan baa leeyahay iyo kooxaha kale raadinayaan mid kale alaabo waa kan wuxuu noqday baa leey koob arursade waa toryaalkii 10aad oo isku xiga uu qaaday wayisa inkastoo Bayern dadka u dambeeyay 10 horyaal oo xiriir ah isagoo kii ugu dambeeyay ku soo tagay muqtaad la qaaday Madrid buu ku helay horyaalkiisa taasoo ka dhigan in ninkan 9 ciyaar 9 horyaal xiriir ku soo qaaday Bundesliga lagu daray kii Madrid ku qaaday uu la qaaday ka dhigan tahay 10 horyaal xiriir inuu sida ku marayo 10 sano isku xiga horyaal la'aan uunan bixin bay taa ka dhigan tahay Marcelana waa ka wuxuu ku faanaya inuu yahay ciyaaryahanka history uu koob qaaday dadan Real Madrid madaxdaashka hagaan baa ugu dambeyn doota waa ninka u qaaday Madrid 4-2 koob hagaas soo socdayna la fasiri doona la arkaya saddexdan in qadka dhex Madrid waa ka wali dabaldagaya waxay Madrid u qaadeen saddex la liga walibana Champions League todka soo diyaarinayaan still way dabaldagayaan Casemiro Luko iyo Toni ya waa mid ka mid ah qadka dhex la xusnaan doona Madrid soo maray arimaha Rudiger ee Chelsea waxay wararka sheegayaan ee Madrid Rudiger maalmaha soo socda ayaa la dhameystirayaa uu leeyahay Fabrizio Romano iyadoo ciyaartoyga Jarmalka shiis 4 sano ugu wareegi doono Real Madrid Ancelotti ayaa ninkan aad u doortay oo rabay baa leeyahay marka maalmaha soo socda lagu dhawaaqay shiiskan xil arimaha Mbappé uu hadal toodkan u sheegay madaxweynaha Real Madrid uu aha uu yiri mar la weydiiyay arimaha Mbappé uu yiri ha dhabo inoo karta inuu noo yimaado Ancelotti baan maalmaha wuxuu yiri ma taqaana mar uu yiri Pochettino 100% uu joogayaa Mbappé ayuu yiri tababarayaashu waxa shirka jireed ka sheegay inta badan ruma ahan ya wa hadal sirbu ahaayo Ancelotti bixiyay haddana hadal kale wuxuu yiri Ancelotti uu ku leeyahay ya Mbappe Real Madrid buu yiri kooxdan buu yiri iyo madaxweynahan ya mustaqbalka ciyaartoy kan goor ayaa meel lagu xariiqay amal hadiiba kooxda ay tahay Madrid buu yiri madaxweynuhu uu yahay Paris waxa hawsha macnaa mar hore ayaa la cabay hadalkaas baa markii waxa la wariyaa hadalkaagu wuxuu ka dhigan yahay xaqiiqinaysa Mbappe inuu iimaanayo markaas wadan wuxuu yiri taas ma dhahay marka Madrid waxay u muuqanayaan inay agmo marayaan arimaha Mbappe ku aadano ay aad iyo aad ugu kalsoonayeen qaadashadiisa xaaladda Barca waxay caawin sheegayaan inay qarku saari la wareegada ciyaartoyga Carlos Soler oo u ciyaara Valencia oo qadaxa 28 qarku u saareen baa la ciyaartoyga kan runtii wuxuu xaga damqad kan kula biir doona leey Franka Kaysa iyo Busquets iyo Pedri iyo Gavi Nico ilaa Kaysu mina ka soo tagay leey kuwan buu iimaanaya laakiin Valencia ayaa saacadi ugu dambeeyay warkaas beenisay waxaan leedahay anaga ayay iska saxin ciyaartoyga waa Ben Bayleyno ya waxaan ku tiri qoraalkooda ku soo bilaabay waxay leeyeen ya been ha sheegina laakiin arimaha Soler waxa loo fahmay in Barca u qaadanayso in Man United ay u gacan gelinayso ciyaartoyga Franka De Jong waxaan warkii Ingiriiska soo baxay ay u sheegayaan in Man United
أي ديار وتهي إن بارشي كغيب ستوعي يرتوج السديد يكتمنين أو بارشلون يكون فصيل دانته هذه العقدة سي هلام مركز جد دجام كو أيان نبال مهم بوس كهيسان كحدا شافي أو مربر هو اللي بدل أيوه مركز وعريسين وبحبال في الأيام مركز صوت صور بارش وقادني سبحانه فهمي بالله إن دي جون يوقع عقليا كو كان دي بينا وعورك الشيء يان إن كو حب ربليك ودلوات كلا أسبوعي وقدم بي هاي الشيء ولي وحرس مجرين بس عيارتوجا أو حالي وعذري يا الشيء إن ولي رجلي سيتين وسيجوا قدونه كحدا كبد عقته بارشة ولو حتى الله شافني كو دريا حلي بارشلا الشيء إن بيكي إيميكو أت وقتر سيهم بارشلون مركو بيكو عياري وعمو قطعك خطر بدن نكاس وايل كأ أت وقتر سيهينو أو صدشان جيركا كان روتي أت بومهم وياي كحدا بارش هاد عياري قدم بي بارشلا قراعي بس كسمان وتشوجن حالي مركلا أيو داو عمي هدي ونن بيكي تشوج مال ما سوى ده حتى بارشلا الله بقيا مركو حلي هاي استاتيكس كوبين مشي غيان بارشلون مركو بيكو عياري وعمو قطر وبارش مركو كم مقيهن وحيد عوال الأركي أو برشلون واتي كوعي وذي فرانكفورت جيدس إيريا فالكانو ميدكا عاوة عيارتوي إيطاليانا أيا دي بغوصو لابتو قرغي سمركو كسو دقالما يوغران أو يوغران او دقالما وا غول هاي يوري سيرسيدا إيطاليا إيفا لوكو نينكا كاو دي بغوصو لابتاي ودنكي سا إيطالي كدي مركي إسبوعي لا صو دافاي او دقالما يودنكا يوغران دقالكا كولي جري روشيا داد بادن با دقال اسكا قاتح تاودين ودنكو لالا قوريا اسكا قاتيو يوغران اسكا عاويني نيكان رقابو كامي داها ولو بانمي لا صو دافاي وحسو بحيي إنو غيري ودن لكن وحال ليهي ناو عيسو غاري باع اسبتال الله نغي امي كنا إيطالي وكو لابتاي نيكا كان ايا مركي سوغو هوري حرفة دي سهير كوات كا عياري وقتي جالوكا دان روما ميلانو عياري كنكي سوغو هوري عيار تاسو دعضي لابا كنتو بيشانتي إساقو عياري أكوح دا الكيون ogudan baytina habeenku waxa loo hambalyeeyay Beckham oo noqday 47 sano jir waa ciyaartoy ugu horeeyay Ingiriis ah oo ku guuleysta 4 horyaal oo lagu soo kala qaaday 4 wadan oo kala duwan wani ka wayse ciyaaray 834 ciyaarood 146 gool laliyay 6 Premier League ku guuleystay 2 FA Cup MLS Cup oo 2 ku guuleystay supporter shield hal Champions League La Liga League 1 iyo koob kale saaxiibyal ciyaari waan nagaa tan nabadgelyo